وسبحان الله وسارد دا تكنولوجيا دا وسارد دي لما يد قرن كان أقاب لسنة تكنولوجيا دا يد الليفتر كي دي بقى مالن هراي المغلين إن لقى شبسة ده وقبل يرى شينس يا أي تكان يا وح مقرن سماشكو سماش ستة يوم دبضا أيارين تاسي سعوتي وارين هذا لوجح معه وارين ناشنال سكيورتي كارن دي ثابة نيسا وارين لوب بهي وحياة بها بالشيء ده المان تعيات كوكا عملنا حكم ده لان كعافمات كا أو ده الآن أقول تي دي لهاي ده أي شوكان يد لان كان إمكا ينقل الصوب أو آه in system kiyo xogii dawladdu ay noqdaan qaar runtii maalin walba wacala ah oo warar aan fiicneyn runtii ay ka soo yeeriyaan halkan waa studiyaha codka bariga afrika iyo wax nagu soo booqday sadam oo ah dadka ku xeel arimaha ITga een bal sadam wala socota in laga jabsaday page-ki wasaaradda arimaha bulshada qoyska iyo shaqo gelinta een bal arimahaas faafayn naga si een kulli horta waa arin laga xumaado oo arintani waxay taabanaysaa national issue ay taabanaysaa een waxa weeye national security issue weeyo waa arin aad u adag ee waa arin dhamaantiin ino wada taala laakiin waxa loo baahan runtii dayac badan baad runtii muuqda oo ka muuqda in dadka bijijka maamulaya waxa loo baahan dadkaas inay noqdaan dad khubara ah oo IT ah oo waxa weyn staffing code oo in background code oo ahaa inay ahaadaan dad khubara ah oo IT ah oo فهم بدن که هست تکنولوژی دندن به مانت صعوتا یا محیطی هاکرس که یا محیطی سایبر سکیوریتی که دیو حدی ندم کود و اد و دیسینی های مرکارون تی وحم موقعنا ایساین کلا داتنان کت کشورتا وحیان های ده هکل دوون اد دولت اردن عو حیان بیچت که عده معمول ایسا و آن ارین نشنال اشیو او ایت های این عد مسئول او گان ادک قبطا runtii loo wakiisho meeshaasi waxa weeyaan maamulkeedii hawsheeda loo dambe fariisto waxa jirta in maxayti wasaaradii maadaama laga jabsaday waxa jirta xogti waxay xogti bulshada ahayd in taasi bal khatar intee leegay ay keenin kartaa xukuumadii iyo ka wasaaradahaanba wallahi arimaha noocan oo kale ee dunida way ka dhacaan laakiin waxa loo maareeyaa sida ugu wanaagsan baa loo maareeyaa laakiin problemku wuxuu ka imanayaa waxa weeyaan waan bisaan markii hore sheegayo wuxuu ka imanayaa qofka meesha jooga laga yaabo inaanu fiilkiisu ay tiiba aanu ahayn baa wax laga yaabo inuu caafimaad soo bartay wax laga yaabo inuu geology ah wax laga yaabo inuu engineering ka kala ahaa marka qof wax weeyaan marka hore ee la soo qaadanayo qofka meesha la keenay beejka waxa weeyaan maamulkiisa loo dhiibiyo qofku waxa muhiim ah number 1 inuu qofku ahaado qof wax weyn aqoontii IT-giisu ay dhisan tahay maxay hayday wax badan ka fahamsan hadii xataa ay wax qaladaad ka yimaado qof saxi karay inuu noqdo laakiin hadduu qofkii uu yahay qof wax weyn aqoontiisi IT way aad u hooseyso wax laga yaaba dadkan waxa weeyaan maxay toolay in bijijka fadhiya inay aanay aqoon badan oo waayo aragnimo badan ba aanay kala hayn oo maxay hayday xagga IT-ga taasana keenaysa dabcan runtii inay kala daadsanaan badan maanta muuqato sida aynu arkayno way imika waxa jirta in dadka hackerska markay wax ka jabsanayaan dadka wax jira linkiya loo soo diraa linkigaas waa lacag iyo waxna asoo kale ayaa jiraysa in wasaaradda marka linkiyada loo soo dirayo iyadu maxay uga baahan tahay inay wixii oo kale aanba in si toos ah inaan looga jabsan laakiin in la sheego in dadka linkiis iyo waxyaabo kooban dadka wax kaga jabsada marka aqoontooda tursan marka laga imaado maxay tahay sababta keenaysa in wasaaraddi ee wax aqoon ahaan ama cilmi ahaan maadaama yihiin halka ugu sareysa waddanka in wax yar oo simple lagaga jabsado bishajkoodii ay dadku ugu adeegayeen wallahi waa su'aal wanaagsan walaal cawlow laakiin waxa runtii muuqata in kala daadsanaanta aan ku sheegaa muuqata because of waxa weeye waxaan leenahay wasaaradda tiknoolajiyada oo wasaaraddii dhamayd ee qarankan u qaabilsanay tiknoolajiyada iyada liftirkeediiba maalin hore aynu maqlaynay in laga jabsaday oo gabar yaro shiinees iyo ay tukaan iyo wax magaran sameysh ku sameysatay oo muddo badan ay arintaasii socotay waa arin aad looga xumaado waa arin national security ka runtii taabanaysa waa arin loo baahan waxyaabaha bulshada maanta ay aad kooga cabnaha kamida dhanka caafimaadka oo dad aan aqoontiidii lahayd ay joogaan iyo dhankan imika inagu cusub oo ah in system kiyo xogii dawladdu ay noqdaan qaar runtii maalin walba wacala ah oo warar aan fiicneyn runtii ay ka soo yeeriyaan ugu dambeyn maxaad soo jeedinaysaa kahaan wasaaradda maadaama oo dee wixii tahay dad cilmiga u leh aad ka mid tahay maxaad soo jeedinaysaa walaal horta arintani waa arin guud oo qaranka wada taabanaysa mucaaradkiisa maxaafidkiisa arrimaha noocan oo kale waa arrimaha waxa weeyaan ugu xasaasisan adduunka way dhacdaa dowladaha waaweyn waxyaabaha ugu badan ee inta badan la jabsado maaha bijijka iyo waxyaabaha information care iska softiga ay ku jiraan laakiin waxa aada loogu dhacaa maxaa heeday
حاجة محايدة عشان ديك إيو محايدة تكنولوجيا ده أدونك أي كل حدا لكن ينقو وحين ما أنت بيشج كي نير يرا بيشج كوا حسوين ماها وقت ما قاتان إن أتكين تو ده إيو نبتقليه ده إلا سوق وقت بدل ما قاتو إن خرج بدل كم بحذو كل واحد بحنت قف أقول له أو وحويا الله كعبسنا له أو قرن كيسة إيو وحويا أقونتي سوق أذي جدة كيسي برشديس صور قاضي جعيرة أو العظمي CBA هرجيسة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عزكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها